شرما بوي أرنكا وكتشوابي محو كتشوابي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي اذا قال لي ان اتكم جعل لايك وحرين يوتيوب شانل كي فيس بيج قفل بفيديو وان قارو لما انت كل جديد الكم لي قال لي ان جعل لايك وحرين كسو دوينا اي اس ام راجا دار يوتيوب شانل دار الفيس بيج انت با ان مقعس اي اس ام راجا سوشيال ميديا يقول دن هو ذا اي اس ام راجا دات تيك توك ربتد واي اس ام راجا دات يوتيوب ربتد اي اس ام راجا دات فيسبوك ربتد اي اس ام راجا مركا صحابي كسو دوواد اي اس ام راجا الى سو دوويا صحابي اصحابتا نقول صوب يكو صوب يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج كان مقالدين برنامجين وحودن اي اس ام راجا دن كو صوب صحابي ديتنا صحابتا صوب بليز سبحان الله كعسنينا ina channel kan subscribe gareedan facebook page kan soo la gareedan soona follow gareedan insha Allah diiran sida salaam asxaabi codsiyadu ma dhamaadaan waxaan idin ka codsanaya in aad videos ka sii share gareesan soona la gareesan insha Allah diiran mo oo ahmed iyo miim san sida si salaamadana ad insha Allah comment igu rabtaan radiyaysa wax salaam mu salaam ama hatta su'aal aad qabtaan insha Allah diiran waxaan soo dayn doonaa in ka jawaab su'aalina bidin al karim asxaabti qaaliga hawsi aad kusantihiin YouTube kawaid la soo dhaafay active kama ahayn waan maqnaa waxaan igu wacnaa oo nadiin kaga cudur daarinayaa in macnaa inaad si sheegta haddii dadku u xiran yihiin oo barnaamijyo ay ku xiran yihiin waxa fiican inaad si sheegta tiraahdo intaas ayaan ka maqnaanayaa social media hadii aad rajo ka sii raadahay hadii kale dadku meesha way sii kala tagayaan mud ila dhooba aad meesha soo dhoobatay maamud aan subscribe alu wadaa hadii kale asxaabu waxay igu wacnaa arrimo yar oo xallinaya waxyaabo yar oo ku mashquulsana insha Allah hadii la idin wax yar ay iga dhimo waa soo noqon doona insha Allah hadii la idin barnaamijyada aad iga barateen iyo kuwa kale oo ka siimac insha Allah hadii la idin doontaan wow Abdullahi Salad barnaamijyadan ma noohaysa maxaad nooga hakratay mar hore maxaa noola wadaagi weysay insha Allah hadii la idin oo xitaa qaarkoodii ka mid yihiin kuwa aadnaan Soomaali YouTubers aadna uga baranina insha Allah hadii la idin mayaan la wadaagi doonaa biidni ilaahi lkariim laakiinse insha Allah hadii la idin macaa waxaan idin wadaa barnaamij gaara runtii oo ku saabsan arrin gaara oo xiisadeeda leh oo macnaha maxaa lahaayey hadal hinteeda leh okay asxaabti qaaliga ahow sida ugu soo tihiin maalmihii lasoo dhaafay usbuucii lasoo dhaafay labada usbuuc lasoo dhaafay meelahaas waxaa ka jira guux waxaa jira social media ka jira arrin social media aad loo hadalhayay oo ahayd inuu dagaal ba'ani ka dhexeeyo ilka casaqays iyo sharma poi okay dagaal ba'ani loo ka dhexeeyaa la sheegay dadka qaar runtii waa inkiraan youtuberska qaar oo waaweyn waxay lahaayeen dagaal kama dhexeeyo ma aqaan qaarkood waxaad u malaysaa inay ka cabsanayaan inay cabsashaan sheegaan malaha mid ka mid ah usoo dhaartay haddii aad ka hadasho cirkan kula gelaya ugu okay dadka rabariska si aad ugu soo tiir dadka qaar xitaa waxay lahaayeen rabariska caada ayay u tahay inay wax uun sheegaan dad aan loo joogin oo jin iyo jaan iyo wixii yihiin la aqoon ayay la dagaalaan maalin kasta waan ku dili doonaa qoragayga xabadda adaan kugu dhammayn doonaa bastooladeeda adaan kugu faarujin doonaa madaxa ayaan kaa jibi doonaa lugaha ayaan kaa jari doonaa meel kasta oo kufiyo ayaan kaa midi ayaan geli doonaa waxaas ay sadexaan muuta wax kaleba kuma haysaan marka dadka qaar waxay lahayen waxaan waa caadadoodii waxay dagaashan yihiin maale maya anigu runtii waxaan aaminsanahay research iyo baaritaan ayaan aaminsanahay tusaale oo kale sidaan idin sheegay social media waa ka maqnaa markaan soo noqday oo arrintan la kulmana waxaan sameeyey baaritaan ayaan sameeyey asxaabi baaritaanka waxaa ii soo baxday aniga khaasatan adii go-aan kuu gaari maayo youtuber kale go-aan u gaari maayo qof kale go-aan u gaari maayo laakiin anigu waxaan go-aansaday in labadaas nin dagaal ka dhexeeyo way u baahan yihiin in la heshiisiiyo hadday asxaab leeyihiin hadday macnaha maxaa lahaayey dad kale oo u dhow yihiin hadday CK oo sheeganayo inuu labadaba saaxiib leeyahay yahay oo dagaalkan inkiraay okay maxaan ku yidhi marka dagaal labadaas nin dagaalaa ka dhexeeya maxaan ku yidhi waxaa la yidhaahdaa xaqiiqdu waa ituso itaabsii waa ku taabsiina insha Allah hadii laad okay waxaa jira heeso marka qofku labada qof markaad ka shakiso oo hadal inay calashaan isku dhaga hadlayaan markaad ka shakiso waxaa jira waxa la yidhaahdo context clue ayaa jira waxa la yidhaahdo waxaa hadalka labada qof inaad dhuuxdo ayaa la rabaa hadalka waa weyn oo qofku ridaayo uun ha iska fiirin sharma buu saas la yidhi ilka xasaas saas la yidhi may saas kaliyaadeen waxaa fiirisaa context clue labada qof hadalkoodu hadallo isku jawaaba ma jiraan kan macnaha maxaa la wuxuu weydiinaa ma jiraan kan wuxuu caan ku yahay oo ku caaynaa ma jiraan kan wax ka muuqda oo qofkana ku caaynaa ma jiraan waxaasaa la fiiriyaa okay tusaale oo kale
اوكي صحابتي هرتا انت انا هرتا انا وافك انك شيغين ان وحيابها انا اركي اما حقيقوين كان اركي او باريتانك يغو سوبخاي ان شاء الله دي لازم فيديو ايان كسو ان كسو اروريه هيسود ايان دحكلي كدبنا حقيقوين كان كسو دح قبطي هل فيديو ايان كدغ ان شاء الله دي لازم كاس ايان كوري اكت غري دونا دي لازم مرك فيديو ايان لو داغي دونا دي لازم واد اركي دونتا لبدان ان دغالك باانه كدخي ان شاء الله دي لازم انا ايدين عدي دونا een kuwi ka cabsaday minihin mugti anagu xaqiiq un baan raadinayna xaqiiqdina ogaana ay rabna labadan hadii dagaal ka dhaxeeyana dadka u dhow dhow ee sheeganaaya dhahay calashana ana u dhow ana aqaana inay xalliyaan waayo labadan dhex galaan hadii kale ay calashana iska cadeeyana dhaan labadan was dagaashin waxna kama qaban karno okay afadu halkaan ay ka bilaabatay ugu ninkan een waxa uu shuntii magaalada muqdisho oo qabsaday wadan koodan heesis la wada qaaday waayid ku dambeeyay loona aqoonsaday ama loogu codeeyay fanaanka sanadka 2020 ka loogu codeeyay okay kadibna hawadu ay u sii maray oo calashan heesis badan ay soo qaaday oo leeyahay koobka marka uu dalacay kadib aniga sharma boy qofaan ahayn oo shacab sidaan u sameystay u sameysan karaa midka sidaa kadib heesana oo sharma ahayn okay marka ninkan intaan yiri een waxa u furmay walaalkeen ama saaxiibkeen ilka casaqays waxa u furmay raabka ayaa u furmay Soomaalidu waxay tiraa mar waxaa jira dadka gabayaaga la yiraahdo gabayga ka xiran ama hadalka ka xiran ama sheekada ka xiran la yiraahdo marka ninkan military ayuu aaday raab iyo hees waa ka dhaxbaxay ayaanan ayuu maqnaa waxyaabo kale ayuu isaga mashquulsanaa raabku meel uu ka soo galana wuu lahay Soomaa marka markuu arkay kaalintiisa la qaatay wiil lagu gudoonsiiyey wiil raabar oo lagu gudoonsiiyey fanaanka sanadka asagii oo sheeganaya calaasan qof aan asag ahayn inuusan shacab samey karin yaa shacab samaysan kara heestii hadda aan arkaynay ahayd sida sharm boy yaa shacab samaysan kara wax nucaasa marka ninkaanito wuxuu go'aansaday inuu booskiisa difaacdo وكان لباحي بنانكو استاذ بدل له ولما يدرك لولا تسمع دير انما اها اي سي برو يو سيريس فوق دقاق جواد انما دقاق جبي دير انما كله فوق دقاق ما انا اقول وا دغال سي سكون دونا وان معناه محل لها كالنتيده كو دفاع دونا الوليه براد لول كان عامل اني بدبر قاو جابي وجابي ودنت عدو فديره ربان قديق علشان دتك قارا وخا لغي يابا oo iska aragtida gaaban inay arkaan cadawga iyo marka waxaas ka hadlaa inay u arkaan xalashaan wax dheer oo xalashaan macnaheedu waxa la wax weyn u arkaan dagaal iyo wax soo arkaan maya wuxuu jeedaa xalashaan dadka Soomaalida ana raabka baray Soomaalidu raab ma aqoonin ana runtiina hadii xaqiiqda laga hadlo waa sax raabarka ugu horeeyay oo aan arko Soomaali u aha anigu xalashaan anigu raabar Soomaaliyeed oo ilkaas ahayn ka hor waan aqaanin ma jiro laakiin waa laga fiicnaa karaa hadana adigu oo oo raabarka kaliya ah ama waxa kaliya ah oo qofka kaliya ah ayaa hadana laga fiicnaan kara marka wuxuu leeyahay meeshaan aniga iyo xoreysneed waan iyo xoreysneed da qof bedeli kara ma jiro shacabka ana u dhow aniga qatar ayuu leeyahay aan horay u la daaran ka yila yule okay marka inta ay yiri oo macnaheedu waxa la heestaas inta suuga jawaabi en sharma boy arinka uu ka jawaabi muxuu ku jawaabi okay marka waa fantee Soomaa marka inta yiri aniga cidmeen bedeli karto cidna kaalinteeda ma qabsan karto waxaad meesha ku haysan waxba kama jiraan Soomaa wuxuu yiri raabka dishay maanta ana shiday ya raabka dilay marka calashan raabka ya horay u qaadi jiray oo lagu yaqaanay waa asaga uun marka meesha waxay ku tusaysaa laba hadal oo isugu jawaabi kaalinteeda ma qaadi kartay markaan ku yiraahdo hore aniga youtuber aniga aan ahayn oo dhaqaaqi kara ma jiro war youtubernimada meel uga dhacday anaga youtubernimada wax ka dhignay hadda tiraahdo waa hadal toos ay igu jawaabtay okay hore aan soo aanay aniga ma seen dhorrahan madow horta maxay baray dhorrahan madow horta yaa baray ana hadalka waxaan dul istaagayaa inaan ku dareensiyo xaqiiqda ama facts ka rabaa inaan dul istaago okay dhorrahan madow horta yaa barmarku heestis ku yiri ma jirtaa hees uu ugu jawaabay ama wuxuu ugu jawaabay sharm boy wuxuu uga jawaabay warkaas ma jira okay marka maxaa ka fanti wuxuu horta waxaad aniga ugu caayneysaa waa dalad waa kalarkayga waxaad ugu caayneysaa midabkaygana ma bedelin I am black waa madoobahay yirmugt
كلفكيغا نو ما بدينا وا سيدي لا يقول شي بلاك يعني امو مذوبه وانا نين كان وارتي صباح فنانتي والله بحب نين كان مارك ماشي صح تقدري ميسا ان معناها محل نين كان نين كو جوابي علشان ما دام يقول دورهن مذو هرتي يا بر اصغر و هو يري واحد يقو عاينسا وا دلط وا كلفكيغا واحد يقو عاينسا ما فهمت برادركي مارك اني مذوب انا واهدو يروحا ماشاس إلا إيك وحوري مسكين مالها رير إلك عصو هداد إلك عصتها مسكينة رير نمليد إنك استو قف وين ويهي علشان إن كانوا رير لي يهي أو داد سو ماليد كسو جيدا دانا وحوري إن كانوا رير مالي بل وحادي لفي رسا خوبك ووين وهيستي تنكو حكتي وغي جوابي مستر إلك عصي هيستان مركي صوب بعد كده بايو تاس وجد جواب واحد من هيس حلا نويك الهريان جوابها إيه معناه محل لا هذا الكل صوت دراي إيه جوابه سيدا عن هذا وصوت دراي عن وصوت سمي أي وكل هريان بل لا فير مرك محوي جوابي القاس What's OG OG Somalia OG ما كان ولا كان سومالي اوجي ادي انا قونين اودن وحبي كسوتا جيدن وحبي كسوتا كو دواق ما داني سومالي اوجي سومالي اوجي اسك اسكو شيغا مبان وا هي سومالي اوجي اي اجري ام ام تي بيج بويز بلا بلا مافيا ابا ديغو ويل ويل كحو شغال خالد مورا جان بحر بانا غير حاجي كل دولب حاجي هذا ابتر سنايا انو خير لي وشيغا فيريا انسان نور جمبو ولا اسك دلو هيا دبرو سما شو جيتا وريا اغه دي ايغا اه اغه اي ايغا داشين نغوب وريا داشين نغوب وريا اسم فاريا وريا كي كون وريا كيري جيتاريا تو باغ وريا ماشي اسمك واحد كفاهميسا علشان ان توس او جوابي هذا toos way reer male iyo calaashan ninkaano abtirsaday iyo meesh uu kasoo jeeday iyo waxa uu yahay la fweenidiisa iyo wixii aan ayuu u sheegtay isla macnaheedu wuxuu ka hadlayaa dhalasho calaashan meeshan ku dhashay markii aad maqashay waad naxday in beertaan aan fashay magaalada muqdisho iyo wuxuu ka wadaa in xamar aan ii shidan tahay uu leeyahay calaashan maahan markii ugu horeysay oo aan arkay oo qof uu ku caanay qofku markuu qof caanay waa xaqiiqda labaad moqta wax aad ugu ogtahay ama dadku ay iga sheegsheegan waad ugu caanay soma markii ugu horeysay wala dhahay wariyaha waad isku dareereysaa ama waad dareertaa ilka cas markii ugu horeysay la dhahay oo aan arkay ma waxaan arkay kaba yare waxaan arkay hadii la rabana video wal keen kara waxaan arkay duqbilo dad badan ayaa jiray markaa sunadi umbo raa alashan waad isku dareereysa inkastoo ay qald tahay alashan qofko wax ka muuqdo aniga waxba iga qaldan tinteeda adag waxyaabo kan caataanahay in lagu caayo qald waayade ilaan ilaah sasi kartsoma marka inkastoo laga fiicnaade anuu ma proof kareenay alashan qofkaana saxan iyo qofkaana qaldan ma laakiin waxaan cadeeyneyna alashan inuu dagaal jiro okay maashan saadu xuntiin hadda markaad heesaan hadda aan aragnay yaa ninkan la qaaday mar walba wuxuu soo wadanayay sharma boy wuxuu soo wadanayay dhalinyaro ayuu soo wadanayay saxaabiyihiin oo raabka la qaaday la boodbooda ciyaalkii ayuu karbaashaya marka ciyaalka sharoobada leeyahay ciyaalka cabtooyda ayuu soo wadanayay ismaxay ahayn asagana wuxuu ugu jawaabayaa wuxuu generalize gareey in dhalinyaradaad wax ka sheegaysaa uu leeyahay okay meeshaan ay to dirac soo xiro wariya nafaqay sawriya okay maxaad calaashan ka fahantay marka calaashan in qof uu ku jeedo ilka casa waa isla wada ogol yahay oo calaashan 3-4 hees uu soo qaaday hal meel la kama soo qaaday marka nafaqay soo yaan nafaqay sneen marka yaa calaashan nafaqo baahan sharma boy de وعاطة تيوح سكوفا الواع علشان ديرا صوحي رأونا فقي سويا ايه كوي ها
اوكي ايدوي هويوي ماتري بو الله الله هويوي هويوي مايا الله هويوي ماتري بولوي يا لو يقنا الله هويوي يا كتقانا مرك قف قف هيسايا قف مرك هيسايا الله هويوي يا كتقانا انا رجنا بك الله مرك حقيقه وحا انه نينكا نينكو كوجيدو اني اسكو جيدان وا قصب لبدا نينك عليا اما معناه محل اسكو داهيا لكن حين كرنينا دغالك جيرتانكيسا سي كي وحان اركا دهايو ددا وحا اسكو ديرايا ددا وحا اسكو شيدايا ددا ددك كرادينايا فيوز نو اتس نوت ما شان رغوا استغالا يانا اما كلا دحغل اما معناه محل اسكو داه لكن انغا هنو شيغينا انغا هنغا دادعين علشان اسم دغاشنا شرم بوي الكعس مكين سي كو دماتي ان وخي ان ربي رنتي ان لا وداغو لكن وحا عد مركا عديمها سو دنات فيرسو مركا فيرسو ان انو يري علشان مركي اوغو هريسي ان انا ميشا اوغو هيستا وخي بدل لهان وري ما دلان مانا دلا دونان ninkaan ugu jawaabay in raabki aad bahdishay aniga boorka ka jafay kadibna uu yiri reer malihid kadibna ninkaan uu abtirsaday een ninkaan uu yiri waxa soo raad markaad fiiriso jawaabaha hadalada een tusaale kale een qoftan madow maxay daba dhiga amal een colorka waan ku faanaa oo colorku colorkay waa ismaacteenin een waxa iyo kuwa kale aad u fara badan runtii oo ku jira heesaha ku dhex jira markaad fiiriso waxa aad inay labadan isdagaalayaan wax xaqiiq meelo gaari doona oo fiirsanayna oo u gambaneyna insha Allah diilaad barka waa arki doona sidoo kale waxa jirtay yar liiraado een qurux digle yar liiraado oo ah tiktoker een sidoo kale na ah youtuber iyo waxyaabo badan ah badan sheekh kulliya ayaa wuxuu yiri maanta tiktok is wuxuu soo dhigay kuma aan soo darin video ga laakiin wuxuu yiri qof kamid labadooda ayaa soo wacay kadib wuxuu dhahay yiri video duub waxaan cadeynayaa inaan labadeen isdagaalshaneen kadib wuxuu soo wacayay saacad ka dib markan video edit gareeyay oo aan diyaarsaday oo aan rabay inaan soo dhigo ayuu soo wacayay markaas wuxuu yiri maya ma soo dhigi kartid dagaal baa jira marka kulli insha Allah dilan muharijinina ayuu wax fiican kulli isku haysan oo rap isku haysta een oo dhamaan een heesaynimaduba wax xun ah oo macnaheedu maxaa lahayd wax haaraan ah laakiin hadana inay calaashan iskeeshiyaan ayaan u rajaynayna way waa wiilal Soomaaliyeed een khair badan yaan in kaga tagay adinkana saxaabay een insha Allah hadii laan barnaamijyada waan soo wadi doonaa hadii la hedmo een xamuuganina insha Allah hadii laan channelkina subscribe gareeyaan een hal isla socda videos kana si share gareeyaan sidoo kale la gareey haddii la gareeysan dad badan ayaan gaarinaa insha Allah hadii la hedmo youtubers ka reactions ka soo bixi doona I don't think so in a garage so I'm a YouTuber at Garcia Kirtan while the challenge Karina YouTuber is Garcia Shama Dilan Madahay Alshan El Manka Kursada Why Hadi Karadat Kakar they will hammer you Hadi Atira Alshan Wahana Samaya Wahana Bahana Yanad Usan Yad Channel Kega Fidus Kina Traction Kasamisan or Tatku Shaktan Tatkar They will hit you harder gabadhi maxaa la farxiyo oo social media soo gashay tiri ilmaanka korsanaya please and please dadka ii la wadaaga dadka qaar si waxay u la hadleen aad iyo aad iyo aad u xushnimo ah oo leh oo aad u xun runtii oo bilaadnimada ka baxsan oo aad aad ugu xumaanayso een oo xitaa reaction soo dadka qaar ay dhahayn daciif ah taa dadka qaar ay dhahayn saas inaad samaysan ma aheyn qofka asaga rabade inuu waxaan sameesto marka adu ama wixiisa ku caawi adigu ila taliya ma uusan dhayn moota qofkaan moota waxa san ka raba ayuu ku yiri marka saxaabi khair badan ayaan kaga tagay insha Allah hadii la idmo waan sii wada jir doonaa waan sugaa doonaa insha Allah hadii la idmo in kamana tagin een wax yar ayaan ka maqnaa doonaa insha Allah hadii la idmo 2 to 3 weeks insha Allah hadii la idmo barnaamijyo badan fiisiyaal badan waxbarashooyin badan ayaan soo wadnaa oo aan ka hadli doono khair badan indhaafay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh